xildhibaan barkhad jaamac batuun oo khudbad dheer ka jeediye xarunta qaramada midoobe ee janeva ayaa yidhi qaramada midoobe waxaanu u sheeganaa in dalkayga somalilan yahay dal ku suntan dimuquraadiyad doorashooyin iyo deganaansho balse beesha caalamku aanay siinin mudnaanta aanu leenahay oo ah ictiraaf dadkaygu madax banaanida ay u dagaalameen oo ay dib ugula soo laabteen dhulkoodii xuduudahoodii ingiriisku kaga fadhiyey kadibna waxay u midoobeen inay dib u dhistaan hab dowladnimo oo dimuquraadi ah iyo inay muwaadiniintoodu helaan xaq iyo xuquuq siman oo cadaalad ah sidoo kale waxaa dalkayga somaliland u buuxiyay dhammaanba shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa qaramada midoobay waxaanu usheegaynaa in dalkayga somalilan yahay dal ku sunta dimuqraadiyad doorashooyin iyo deganaansho balse beesha caalamku aanay sienin mudnaanta aanu leenahay oo ah ictiraaf sanadkii labadii kun iyo koob iyo labaatankii doorashadii dhacday baarlamaanka waxa ii codeeyey si aklabiyad ah dad ka badan koob iy labaatan kun oo qof aniga oo kasoo jeeda beelaha minatoriga ah taariikhda somalilan waxa ay ku noqotay codod intaasi gaadhaya lagu doorto kursi baarlamaan xildhibaan barkhad jaamac batuun ayaa khudbadani ka jeediyey xarunta qaramada midoobey cabdiqali mahdeo wararkatelefska bulsha magaalada hargeysa